أغيرتي أيضا وتشعل وجود هندين مو السلام أنت وحنا تقول سلام يا سلام تسلام كالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا باي نكوب لوني وربحين تينا ما أنت وحين نكوب شلي عيدنا سلام مركزنا هي نكوي عيدنا ودوين كمركزي مجال ده هرجيسة أيا واحد لا ترتم يعندين عمر كاسو هرم مركز يبلع ضبع ودوين ككل يا عالم كا inkastoo wadooyinka dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka ay ka qayb qaataan ayaa wadooyinka u dambeeyay dawladda hoose caasimadda Soomaaliland waxay magaalada Hargeysa ka hirgelinaysay wadooyin aad u qurux badan oo shacabka iyo gaadiidkuba aad ugu reeyeen halka sidoo kale loo odhan karo wadooyinkaasi waxay kaalin mug leh ay ka qayb qaadan karaan dhinaca bulicda Yeah.
warbixintan waxaa soo qaabiyay halkan ka soo jeedinaya aniga oo ay durus ruuray ay qeyrayntan warbixinta warbixin la mid ah inuu ku kulmi doono sidaas isma dhaafna u billahi tawfiiq gashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo guri lagu hagaagu yaro ka sugayaumad samirna qaado dhulkeedii ka dhoofto dhifiyo naadir weyad u dhugo dhulka ayaanu kulanno Oh, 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 oh